wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo soo bandhigtay qorshe ay kaga hadlayso sidii looga hortagi lahaa eegashada ama qishka imtixaanaadka oo ay caadaystaan ardaydu waqtiga ay imtixaanka galayaan. Mas-uulinta wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka oo kulankaasi ka soo qayb galay, lagu falanqeynayay sidii looga hortagi lahaa qishka ama eegashada imtixaanaadka hotel Masoore magaalada Hargeysa lagu qabtay, ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xidhiidha eegashada imtixaanaadka. Mas-uulintan ayaa guud ahaanba iska daba maray sidii loo yareyn lahaa ama gebi ahaanba loo joojin lahaa arrintani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa toos u abaaro in aanu isugu yeedhno dadka mutacallimiinta ama aqoon-yahanka ah si aanu ugala tashanno sidii qishka ama eegashada imtixaanada shahaadiga ah looga wada tashan lahaa. Marka annagu waxaan ku talagalay inaanu soo bandhigno wixii ilaa iminka aanu ka doodnay, wixii ka soo baxay ma garanaysaa shirarkayagii iyo doodahayagii, kadibna wixii aad ku daraysaan idinku aad ku dartaan. Ma wada sheegi karo, laakiin waxyaabaha ka qusaya waxaa ka mid ah dhammaan moobiladu waa ka mamnuuc in lala yimaado goobaha imtixaanka. Anoo ku hadlaya afka wasaarad waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda iyo waalidkood waa mamnuuc lamana ogola in lala yimaado goobaha imtixaanada shahaadiga lagu qaadayo moobilada. Ciddii la timaadana waxay iswaajahayaan sharci, ay iswaajahayaan bilayska shaqadooda ka baqanay. Wixii tabtabar hore jiray qodobka labaad ee doonaya inaan sheego waxa weeyaan in jecel in shaqo wixii la oran jiray 10 arday ugu sarreeya waa la joojiyey iminka laga bilaabo maamulihii arrintaa u xarbihi jiray iska naso. Aniga xusuus gaara iyo farxad gaara inta ii tahay way muddo badan baan keligay ka qayliyey oo wixii ka dambeeyey 2009 laga soo bilaabay ilaa 2010 waxa uu isa soo tarayey in badan baana runtii arrintaa ka hadlaynay. Xafiiska imtixaanka sare ka waraysaan dalalkan jaarkaa in badan bay imtixaanaadku baxaan, in badan baa lagu celiyaa. Dowladda Itoobiya kore imika imtixaankii bay ku jiraan 10 maalmood wax internet kama shaqeynayo dalka Itoobiya ee iyagoo danaynaya imtixaanaadka. Inagu laakiin danyar baynu iska ahayn, dowladdu dhiba ka taroosho ma laho, waa baraafid baare muddo badan oo imika san sana afar sana waa qaydaynay. Mushkiladii markay naga soo qoratay wasaaradda aadubigila waxaan aad iyo aad ugu hambaryeynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo noqday mas-uuliyiintii ugu horreysay ee u bareereen arrintan si toosa loo galo runtii. Aad baan ugu hambaryeynayaa runtii. Muddo badanna runtii waa ka qaylaynay. Waxaad qarsataana wuu ku qarsadaa. Waad ogtihiino xafiiska imtixaanaadka imika anaga imtixaanaadkayagii 3 bilood uu diyaargaraysan yahay. Suuqna kuma jiro. Cid heshay cid aragtaana ma jirto, cid wax ka sheegta. Dhibkana haysta waxa weeye mar alla markii imtixaanku ka baxa faraha iyaga anaga ka xafiis imtixaan ahaan uu goobaha imtixaanaadka tago uu supervisorkii ilaaliyay uu gacan galo wuxuu noqonayaa casuumad gaari soo samaysay oo daboola markii daboolka laga qaaday ciid iyo cusbo laga buuxiyeyba markaa noqonaya imtixaankaasu isku ahayn runtii isku bedelaya. Talan moodayna in soo hor dhigto wixii aad ku darasaan iyo wixii aad ka dhimasaanna la eego ayay wasaaradda ula muuqatay, waana arrin muhiima weyaan. Waxbarashadu dee waa asaaska nolosha. Hadday waxbarashadu naga qalloocantana bulshadoo dhan waa qalloocsanaysaa. Xaqiiq weyaan arday ku soo baxay, qish ku soo baxay oo wasaab loogu shaqeeyey oo jaamacaddii galay oo jaamacaddiina qishay oo dibadnaha ku soo baxay, marka haday jeer anoo ka hadlaya arrintaas dadka in badan baa sidaada waad ku yar kala tagtaa. Laakiin waxaan sheegayaa 60,000 arday baa jaamacadaha inooga soo baxay ilaa hadda 60,000 inaan haddii ay aqoontu waxay soo bartay dhab tahay inamada kiniyaadkii xafiisaday nooga joogeen dee aqoontaan soo barnaa hadday jirto
meel kasta iyo cid kasta inaan kenyaatiga fadhiyaa marka waynu la tartami lahayn waa ka saari lahayn meesha inankiina markuu isku qaatay inuu wax soo barto wixii uu soo bartay inaanay ahayn wuxuu ka turjumayo oo ka muuqa waa kana samaynaya u samaynaya.